حكومة جمهورية الصومالان يا سلاطين تعقاش يا وحجرت كبيش ورسنجلي أشير كمدية لقونا قبطي حارون تقبل كسنة جد دقمة عير جابو تعرضوا مركي أيد بشي لحد كودة ذي لو كن لبي لاتن إلى سعونة يبشي لحد شن تون كذا لو كن لبي لاتن شركة صو أي كصو قيب جلين دمان سلاطين تعقاش وحجرت كيا قويان كبيلها ورسنجلي لقونا قرفيي arrimaha siyaasadeed nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha warsangeli iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland shirki beelaha warsangeli uga socday magaalada Caarigaabe ee xarunta gobolka Sanaag ayaa laga soo saaray qodobbo muhiim ah oo isla afkartay xukuumadda Soomaaliland iyo beelweynta warsangeli kaas oo kor loogu qaadayo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabigeeda Sultan Maxamed Sultan Hassan Jibriil ayaa akhriyay qodobada ka soo baxay shirki beelaha warsangeli ee salka ku haya is afkarad dhaxmaray xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaamisa iyo beelaha warsangeli xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli waxay ku heshiyeen qodobadan hoos ku qoran beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna la wadaagtaa dib iyo dheef sida nabadgelyada horumarinta arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka qodobka labaad xukuumadda Soomaaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda laasqoray iyo wadada Caarigaabo badan biyaha caafimaadka waxbarashada qodobka saddexaad xukuumadda Soomaaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha warsangeli ee waaxda fulinta qodobka afraad dowladda Soomaaliland waxay aqbashay in degmada dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub dallacsiinta degmooyinka hore qodobka shanaad xukuumadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli oo ay hoggaaminayaan Salaadiin Tacuqaash iyo aqoonyahanka waxgaradka beelaha warsangeli waxay si wadajir ah ugu shaqeynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda Soomaaliland ee deegaanada beelaha warsangeli qodobka lixaad xukuumadda Soomaaliland waxay garowsatay in beesha warsangeli ka qayb gasho bahda garsoorka ee Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Soomaaliland qodobka sideedaad fulinta heshiiskan wuxuu dhanqagalayaa maalinta la saxeexo wuxuuna dhammaystirmayaa shan bilood gudahood biidnin la helkari ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Caarigaabo